waa maxay cudurka tiifowga? maxaa sababa? ma la isku gudbin karaa oo ma la kala qaadi karaa? maxay yihiin calaamadaha lagu aqoonsan karo? maxaa daawo u ah? sidee looga hortagaa? si aan kaaga jawaabo dhammaan su'aalahan, fadlan dhammayso muuqaalkan. cudurka tiifowga waa cudur khatar ah oo waxyeeladiisa wato. cudurkan waxaa sababo bakteeriya lagu magacaabo salmonella typhi. cudurkan tiifowga wuxuu ku dhacaa dadka adduunka oo dhan, gaar ahaan dadyowga ay nadaafadu ku yar tahay, maadaama cudurkan la isugu gudbin karo inta badan cuntada ama biyaha wasakhaysan. sanad kasta qiyaastii 11 ilaa 20 milyan oo qof ayaa u xanuunsada cudurkan tiifowga. sidoo kale wuxuu sabab u noqdaa ayaa la leeyahay dhimashada dad u dhaxeeya 161,000 ilaa 128,000 oo qof sanad walba. haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo cudurkan, ama maxay yihiin calaamadaha lagu garto? waxaa ka mid ah qandho daran oo lagu qiyaasay heerkulkeeda 39 ilaa 40 degree Celsius, halka qofka normalka ah oo qofka caadiga uu yahay 37 heerkulkiisa. waxaa ka mid ah inuu qofka daciifo, madax xanuun, calool fadhi. waxaad ogaataa ama waxaa jiro cuduro kale oo calaamadahan yeelan karo. marka waxaa qasab ah inaad u tagto dhakhtarkaaga, kadibna aad iska baarto ama aad iska hubiso inuu tiifowga yahay iyo in kale. qof cudurka qabo ayuu ka gudbayaa, kadibna wuxuu u tallaabayaa qof caafimaad qaba. sidee? qaabkee? qofkii bukaanka ayaa suuliga galayo, kadibna asiga oo aan si fiican u dhaqin ayuu gacmihiisa wuxuu gelinayaa raashinka iyo biyihii. qof caafimaad qabo ayaa haddana dib u isticmaalayo raashinka iyo biyihii, isla markaana sidaas ayuu ku qaadayaa qofkii caafimaadka qabay cudurka. waxaa kaloo dhici karta in duqsiga uu kusoo istaago meel saxaro leh, kadibna uu soo baxo, isla markaana uu haddana yimaado raashinka, kadibna qof caafimaad qaba raashinkaas uu cuno. sidaasna waa lagu kala qaadi karaa. maxaa lagu daaweeyaa ama lagu daaweyn karaa cudurkan? waxaa lagu daaweyn karaa antibiotics. markaa waa in aad la xiriirtaa dhakhtarka oo aad ugu warbixisaa xanuunka ku haayo si uu kuugu qoro daawada kugu habboon. sidee looga hortagaa? waxaa looga hortagaa wadooyin badan. waxaa ka mid ah in la daaweeyo bukaamada dadka xanuunka qaba si aysan usii faafinin, ayagana ay u bogsadaan. in dadka la baro gacmo dhaqashada, gaar ahaan dadka mar walba raashinka gacanta ku haayo, sida kuwa ka shaqeeyo jikada, kushiinka ama madbaqa. sidoo kale bukaanada cudurka qabo waa inay gacmaha dhaqdaan. almuhiim waa in lagu dadaalo nadaafadda, in la nadiifiyo suuliga oo aysan saxaradu bannaanka oolin, iyo in la xakameeyo duqsiga ama tixsiga. cunnada iyo biyaha in ay noqdaan kuwo nadiif ah, iyo in si joogto ah loo hubiyo mar walbo. sida aad u jeedaan, nadaafadda ayaa lagu soo celceliyey. nadaafadda waad ogtihiin islaamku halka uu ka gaaray. nebiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qofka markuu soo kaco ha dhaqo gacmihiisa, sababtoo ah ma oga halka ay ku bariday gacanta, yacni halka ay seexatay gacantaada kama warqabtid. waxaa laga yaabaa in meelo qaldan aad gacanta la gashid. marka waa in qofka markuu subaxu soo kaco uu gacmihiisa dhaqdo. qofka hadduu shareecada islaamka ku camal falo waa qofka ugu nadaafadda badan, uguna carafta badan. sababtoo ah markaa kasoo kacdo gacmaha dhaqaysaa, markaa musqusha kasoo baxdo gacmaha iska dhaqaysaa, markaa farxalanayso. maalintii 5 goor ayuu qofka weysaystaa, salaada subax ilaa cishaha mar walba wuu weysaysanayaa. qofka islaamka ah qof ka nadaafad badan ma jiro hadduu islaamka sida saxda ahaa ugu camal falo. mowduucan waxaan jeclaystay inaan intaas kusoo koobo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.